حكومة مدة كردين بيكون رادين إيساء قال لا صحة إيو نبدقرية درادة دلك دين عوال با حكومة دا وحال أركي جري يدو ضدك نبدقرية دكلا شاقايسة نبدقرية مركا لغا شاكي حكومة حانون سنيسة دينك هو لغين مانارك حكومة دا نوحي كو حانون سنيسة نبدقرية دار دبايسة نبدقرية درادة نوحي كو فرحيسة gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka awdal mudane Roble Muuse Xuush oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa ugu horreen waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka waxaana uu sidoo kale xukuumadda uu hoggaamiyay madaxweyne Biix uu ku eedeeyay in ay deegaanada Soomaaliland ay ka wado nabadgelyo darro sud wadalka uu dhigay marka koowaad Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala waxaan maanta halkan kelmad ka oran waxaynu ogeyn baryahan gudahan dalkeena Soomaaliland ee dagaal ku jiray khaasatan bariga oo dagaal qaraare ay ka dhaceen oo laga soo baxay laascaanood oo og la isugu yimiday waxay nooga dambeeyay aan shacabkii Soomaaliland oo xukuumadda hadda haysa ay talada ay ku reegtay inay isku dirto oo reerbareer madaxa loo galiyay toogu dambeeyse hadda aan galbeedka ka jirta waxay ahayd tabara saabadii iyo wasiiradii madaxweyne Biix wada magacaabay ay isku keen dul haystaan حين ognahay in baryahan galbeedka qaylo badan ka socotay wanaan u aaminsanahay in ay xukuumadda madaxweyne Biix ay sabab u ahayd masuuliyiin aw isagu magacaabay ay fiinadaas ka kacday oo hawsha shaki badan shacabka kala dhixgelisay waxay noogu xigtay hadana barasaabo iyo masuuliyiin taamniga dhamaantood oo gobolka awdal iyo salil oo ugu dambeeyay maray xeebta iyo galbeedka iyo barigaba gobolka awdal iyo salil oo dadkii hadalada xanafta ee markii hore xukuumadu ay sababto u ahayd hadana sheegay inay nabadgelyo u baxayaan oo ay tabliiqi nabadeed u baxeen oo ay muddo ku jireen oo ay soo marayeen suuliyintaas way fiican tahay dadka walaalaha ah ee wada dhashay in nabadgelyo lagala shaqeeyo in nabadgelyo ku wada noolaadaan waxay noognahay dalkeenu maanta halku marayo iyo daalka iyo rafaadka shacabka haysta ee nolol ahaaneed iyo wada xumo iyo biilaadnimada shacabkeena haysta khaasatan galbeedka marka la yiraado wada kaliya oo tagtay degmooyinkaas ku xidhan ma jirto nolol ahaan aad bay dadku u liitaan waliba xeebaha taa waxaan siyaasadii lagu hormarin lahayd oo laga shaqeyn lahayd xukuumadda inay ka shaqeyso ahayd waxayna yiraahdeen waxaan u baxaynaa tabliiqi nabadeed oo dadka u sheegayna waa sax waa arin fiican dadka walaalaha marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa inay walaaltinimadooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan barasaabadii baxay ee dadka la soo hadlayay waxa ka daba hadlay mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha oo isna magacaabo wasiirada ay ka mid yihiin oo sheegay inay waxaasi waxba ka jirin marka shacabku waa walaalo waa isku dan waa inaan yaabtigii waxaan marka koowaad ugu baaqayaa inay wada jirkooda ilaashadaan ta laakiin subxaanallaahi waxa weeyaan xukuumadu waxa la arki jiray iyo khilaaf inuu yimaado ka hortagta iyo nabadgelyo darro inay timaado ka hortagta maynaan arag xukuumad shacabkeeda isku dul haysata oo ku dul marmaysa oo nabadgelyo darro qaybna nabadgelyo ka shaqeynayso qaybna nabadgelyo darro ka shaqeynayso madaxweyne barasaabadaada iyo wasiiradaada ka khaldan ummadda u sheeg ma wada khaldana labadu mid baa khaldan waxaanan aaminsanahay inaad raalli ku wada tahay labadoodaba oo fariintaada ay wada sidaan laakiin mid si gooni ah dhabarka uga taabatay oo danaha xukuumadda iyo siyaasadda xukuumaddu ay ku jirto labadaba kuma jirto siyaasadda xukuumaddu inay labadaba ka wada shaqeyso kuma jirto laakiin mid baa ku jirtay shacabka u qarinayne madaxweynaha u sheeg shacabkan ayaan la jahwareerin xukuumadda muddo kordhin bay ku raadinaysaa qalalaasaha iyo nabadgelyo darrada dalka ee dhinac walba xukuumadda waxa la arki jiray iyadoo dadka nabadgelyada kala shaqeysa oo ku faraxda nabadgelyada xukuumad xanuunsanaysa mar nabadgelyo marka laga sheekeeyo xukuumad xanuunsanaysa dayna ku waligeen maan arag xukuumaddana waxay ku xanuunsanaysaa nabadgelyada dhibaysa nabadgelyo darradana way ku farxaysaa shacabku waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland inay labada gacood isugu geeyaan nabadgelyada gobol kasta iyo degmo kasta si aynu xukuumaddan u dhaafino meesha nabadgelyada labada gacmood aynu isugu geyno
عد بين كوكو حيني إن نمان كان سكافر فرينا شعب كموحن له رجك له إنه مقطعي مجرتو رجك له أن كسجنا الحكومة دن مجرتو لبدا قعمود نبتقريدا نسكو جينو أينو كوكب صنو أينو سدي دورش أينو قلي لهين أينو كشقينا شعبو وحينو جمعنا سكو كوكب صنينا إن دجمك استي تولك استي في جنانو إن إنه سيدانو قارسين لهي دل كان دورشو نحرق أو حلالة الدين عجلنا كدومية حسب جو الدنيا قبر كاوضا المدن الروب لموسي حوش هاد الكيس واوسيو تي وحان وقلها قورتي ده سومالي لان وقباقي وحان لان قلها قورتي دهنا حير كي ويدو كن رفتي حير كي والله سيحتين حير كي دل كان دي أدتكو كوكا لبدبادين أما الدل كاو صردقة أو سواء صحية أو سواء واجب كي نكا قوتا أما دي عدايستا سيدا حكومة دو دقال ميسو عدايستا أو راعة حكومة دو حتر يدين دل كاني أما باهنا دورشو إيا حير منا أما باهني خالكا إنتا إمكا تلادها يسا إيا كوة دو إيان كلا ودنا ندها أو شعب كو شيغا كلها قورت دان إنتا سان لها هاي عبدالساوق عمر معدو ليو تلفشن كسي بي اي بورما وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قبطر عيادي إذا نمانيليت سيدا سان سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ديك إزغاسين تا أكو سور تقرين عيانا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا